daawadayaal ku soo dhawaada calansyada media, fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gambeel furo daawo wararkii ugu dambeeyey xog xasaasi ah, isla markaasna la sheegaya in madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali kayre ay lacagihii loogu talagalay mishaarka ciidamada qaranka iyo shaqaalaha dowladda 10 wasaaradood in ka badan ayaa waxaa la leeyahay gebi ahaanba maysan bixin bishii lasoo dhaafay November 28 la bixin jiray, hase ahaatee lacagtaasi oo la wareejiyay galmudug doorashadeeda in lagu musuq maasuqa ayaa iminka waxaa soo baxayo xiisad xoogan iyo fadeexad weyn oo ku dhalatay madaxda ugu sarsareysa, maadaama lacagtii mishaarka ummadda iyo ciidanka halgamaayaasha ahay ee lacagtoodii ku bixinayaan xildhibaanada lasoo dooranayo iyo mishaarka iyo mishaarkii la dhacay. Hase ahaatee hala dhaca ma xumee, waxaa lagu bixinayaa la leeyahay in doorashada galmudug sida ay rabaan dowladdu wax u dhacaan. Hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey iyo xogo qarsoon ayaa iminka soo baxaya. Shaqaalaha ciidamo badan oo aan mushaar qaadan xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay galmudug usii qulqulayso lacagaheeda, warar lagu kalsoon yahay ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in inta badan shaqaalaha rayidka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya aysan bishii qaadan mushaarkooda oo ay heli jireen xilli hore, islamarkaasina 28 bil walba. Mushaarka ayaa inta badan la bixin jiray 28 bisha dhammaadkeeda ah ee ka horeysa bisha ay tahay in kowdeeda la qaato mushaarka. Hase yeeshee bisha December oo mareysa iminka 9 oo mareysa oo iminka waxaa la leeyahay 8 mareysa aan dhahay daawadayaal, ayaa waxaa leeyahay ilaa iminka wax mushaar lama qaadanin. Oo ka horeysa bisha ay maanta mareyso 8 ayaan dhahnay, shaqaalaha ka mid ah ciidamada oo aan la siinin mushaarkeeda ilaa iminka, taasina ay walwal xoogan ku abuurtay shaqaalaha gebigooda. Shaqaalaha in ka badan 10 wasaaradood iyo inta ugu badan ciidamada Soomaaliya ayaa weli helin mushaarkoodii, waxaana warbaahinta ay la hadashay qaarkood 10 iyo shaqaale oo xaqiijiyay in la siinin mushaarkoodii, islamarkaasina ay la yaaban yihiin arrintani. Ma cadda sababta in mushaarkooda loo bixin, balse sarkaal sare oo ka tirsan bangiga dhexe ayaa warbaahinta u sheegay in lacag badan bangiga looga bixiyey wasiirka arrimaha gudaha loona qaaday dhuusamareeb oo dowladda ay ka wado dhismaha maamulka galmudug, taasi oo caddeyn inta badan u noqon doonta wasiirka arrimaha gudaha, maadaama dhuusamareeb uu ka wado kara furfurka iyo is-ogolaanshaha dadkaasi, islamarkaasina dowladda siday rabto u wado arrintaasi. Waxaa la macquulay xilli badan lasoo dooranayo in halkaasi lacag badan lagu farraqo si ay u doortaan musharaxa ay nabad iyo nol wadato. Ma cadda haddii lacagta bankiga dhexe laga bixiyey ay tahay tii ay ahayd in lagu bixiyo mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada, ayaa lagu yiri. Waxaa jira shaqaalaha dhowr wasaaradood oo aan u badnayn kuwa filla Soomaaliya oo qaatay mushaarkooda joogtada, isla markaasina kuwaas oo ku hareereysan filla Soomaaliya una dhow mushaarkoodii si nadiife ayay u qaateen, ayaa warbixinta lagu yiri. Xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa xaqiijiyay bishan inay suurtagal tahay in aysan dowladda bixin doonin mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada xilli lacag badan loo qorsheynayo in lagu bixiyo doorashada galmudug, halkaasi oo ka caddaatay in dhammaanba shaqaalaha rayidka iyo lacagihii bankiga yaalay doorashada galmudug lagu bixinayo. See lagu bixinayaa doorashada galmudug? Waa laaluush iyo xildhibaankaas gado ee kadibna ku dooro ninka aragtid. Bishan waxaa la yidhi bishan ma jirto mushaar, haddii la qaadanayo waxa uu gaarayaa ugu dambeyn 15 ilaa 20 bishan, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo codsaday inaanan magiciisa lasoo shaacin. Hase ahaatee hadday ma jirto in wax la qaato ama wasaaradda qaarkood kuwa iminka lacagaha ka maqan yihiin la sii doono bisha December 20-keeda ama 15-keeda. Dowladda Soomaaliya ayaa horey lacaga badan ugu bixisay doorashadii Koonfur Galbeed, waxaana warbixin ay soo saaray guddiga khubarada qaramada midoobay lagu sheegay in xildhibaanadii dooranayay Cabdicasiis Lafda Kareen ay qaateen min xildhibaankii 30,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ka dhigan musuqmaasuq ugu weyna abid oo aan marnaba dal Soomaaliyeed ama dal dhanna oo kasoo kaba karin, maadaama intaasoo xildhibaan ku dhufa 80,000 min 30,000 ah iyo waxyaaba sii dheer laga yaabay in arrintaasi lagu bixiyo. Hase ahaatee arrintan ayaa fadeexad weyn ku noqonaysa maamulka filla Soomaaliya, islamarkaasina Kayre iyo Farmaajo, haddii arrintani caddaato in lacagtaas malaayiinta dollar bankiga laga baxsaday, islamarkaasina doorashada galmudug lagu masuq maasuqi doono, haddii taasi caddaato ceeb weyn iyo fadeexad ayay ku noqonaysa. Halkaa naga daawanaysa waa cali sidaf, daawadayaal nala joog oo daa warbixineeda xasaasiga. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cirro oo beesha caalamka u gudbiyey arrin halis ku ah Muuse Bixi Cabdi, islamarkaasina ah mucaaradka Soomaaliland, gudoomiyaha xisbiga wadani ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirro oo kulan gaar ah Nairobi kula qaatay wakiilada midowga Yurub iyo danjira ku-xigeenka Maraykanka ay kala hadlay xaaladda maamulkaasi. Ugu horeyn, Cirro ayaa u sheegay xubnahaasi in Soomaaliland muddo ku jirtay deganaansho ay hadda ku socoto dagaal sokeeya, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cirro.
sidoo kale wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi inuu ku shaqaynayo nabadgelyo darro islamarkaana uu doonayo in dagaal iyo fawdo ay dib ugu dhalaabtaan maamulka Soomaaliland, ayuu yidhi. Muuse waxa uu doonayaa inuu gaaro ahdaaf uusan ku gaarin dagaalkii sokeeye ee sanadkii 1994, taas waxa ay ka soo horjeeda awiri rabitaanka dadka Soomaaliland, ayuu yidhi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciiro. dhinaca kale, ergo ka socda xubnaha beesha caalamka ayaa 18-kii bishan booqasho ku tegi doona Soomaaliland, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo ku dhow kulanka dhexmaray mucaaradka Ciiro, wakiilada midowga Yurub iyo danjiraha ku-xigeenka ee dalka Maraykanka, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale, ilo wareedyada aan la hadalnay ayaa sheegaya in safarka ergadaasi uu qaadan doono muddo 2 cisho ah, isla markaana ay la kulmi doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiga mucaaradka maamulka gooni isku taaga ee Soomaaliland. xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd mid kacsan, taasi oo kasii dartay kadib markii golaha goortida iyo kuwa wakiilada ee maamulkaasi ay sameysteen muddo kororsi cusub oo ay ka biyadiidan yihiin hoggaanka mucaaradka ee maamulka Soomaaliland. hase ahaatee ma ahan markii ugu horreysay ay ka biyadiidan, marar badan ayaa arrintaasi dhacday. hase ahaatee mucaaradka xisbiga Deni ayaa maalin dhaweyd xabsiga loo taxaabay qaarkood. dhinaca kale, arrin kala cabsi ah oo soo korortay webiga Shabeelle oo mar kale ku fatahay baladweyne, islamarkaasina muddo yar laga joogo xilligii la gurmaday dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina iminka webigii uu dib u soo laabtay. webiga Shabeelle ee mara magaalada baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa bartamaha Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in mar kale fatahaad xoogan uu ku sameeyey qaybo ka mid ah magaaladaasi. webiga ayaa saacadihii u dambeeyey ku fatahay xaafadaha Kooshin ee degmada baladweyne kadib markii ay biyaha soo jabsadeen kaararka, islamarkaasina aad ugu soo fateen xaafadaha. sidoo kale, dadka deegaanka ayaa bilaabay barakac cusub si ay uga fogaadaan waxyeelo kasoo gaarta fatahaadaasi iyagoo gaaray duleedka magaalada Baladweyne ee meesha lagu magacaabo Ceel Jaalle. wararka ayaa sheegaya in fatahaada cusub ay timid kadib markii roobab xoogan ay ka da'een magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo nawaaxigeeda. arrintan ayaa sababtay in mar kale ay barakacaan qoysaskii dhowaan dib ugu soo laabtay halkaasi, kuwaas oo hadda ay soo wajahayso xaalad dhanka nolosha, islamarkaasina ay ku laabanayaan dhanka sare ee magaalada Baladweyne ee lagu magacaabo Ceel Jaalle. dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxday digniin la xiriirta roobab dabaylo wata iyo daadad laga cabsi qabo inay ka dhuftaan qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, ayaa iminka webigii Shabeelle oo soo buux dhaafiyey. hase ahaatee, arrintani ayaa waxaa la leeyahay waa mid cabsi kale leh, islamarkaasina boqolaal kun oo Soomaali ah ay mar kale barakacayaan. Allah ka caawiyo ayaan leenahay, Allah ka badbaadiyo ayaan leenahay arrintaasi. dhinaca kale, qodobka xiga haddii aanu eegno, beesha caalamka oo dowladda federaalka Soomaaliya digniin culus siisay xiriirka doorashada ee galmudug, islamarkaasina uga digtay in ay hoobsato doorashada galmudug, islamarkaasina digniin culus la siiyey, waa kee ninka digniin la siinayo? Waa wasiirka arrimaha gudaha ee iminka ka wada xaaladda boobka ah magaalada dhuuso mareeb ayaa leeyahay. beesha caalamka ayaa ugu digtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya in si xun loo maareeyo oo soo xulistay xildhibaanada doorashada galmudug ee wasaaradda diyaarisay ayaa ka wada magaalada dhuuso mareeb, sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta. waxa ay leeyihiin beesha caalamka, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si khaldan u diyaarisay odayaashii soo xuliyay baarlamaanka. saraakiil ka tirsan wasaaradda iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa xaqiijiyey in xubno ka tirsan beesha caalamka ay xiriir ay la sameeyeen wasiirka arrimaha gudaha, una sheegay in la joojiyo waxa loogu yeeray boob iyo xoog waxa ku maalid oo ka socda dhuuso mareeb, kuwaasi oo la sheegay in ay wadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo guddiga farsamada ee dhuuso mareeb galmudug, ayaa lagu yidhi. beesha caalamka ayaa si degdeg ah u soo faragelisay doorashada markii la shaaciyey liiskii odayaasha, waxayna ka digtay inay dhuuso mareeb ka dhacdo doorashadii baydhabo oo kale, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo arrintaasi xog ogaal u ahaa. waxay soo jeedisay in la dhaqangeliyo rabitaanka dadka deegaanka iyo la qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo aan ku jirin xoog iyo wax isdabamarin sidii ka dhacday baydhabo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay xildhibaankani. sida aan xogta ku helnay, waxay dhowaan la filayaa in magaalada dhuuso mareeb ay gaaraan xubno ka socda beesha caalamka, islamarkaana ay u kuur galaan sida ay u socdaan doorashada galmudug.
xubnahaasi ayaa la kulmi doona odayaasha deegaanka ahlu sunna iyo qaybaha bulshada, iyagoo sidoo kale kulmi doona dowladda iyo xubnaha mucaaradka ah ee deegaanka laga soo doortay, kuwaas oo u badnaan doona xildhibaanada Soomaaliya, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ay hadda ka hakad ku jirto soo xulista baarlamaanka galmudug, isla markaana la sugayo xubnaha beesha caalamka ee kusoo wajahan galmudug, gaar ahaan magaalada dhuusamareeb. xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale la filayaa inay goob joog u noqdaan heshiis cusub oo la filayo inay kala saxiixdaan dowladda iyo ahlu sunna, kaasi oo ahlu sunna loogu ogolaanayo soo xulista qaar ka mid ah xildhibaanada galmudug, islamarkaasina la doonayo inay dadka cadaalad la wada sameeyo. si kastaba ahaatee, arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo iyo wasaare khayre ee fargelin xooggan ku hayaan gudaha dhuusamareeb, islamarkaasina leeyahay waxa ay dagaal xooggan ama khilaaf xooggan oo ka dhashay kadib markii ciidamada Itoobiyaan halkaas la geeyey. azaati arrintani ayaa waxay kusoo wajahaysaa xilli beesha caalamka ay soo fargelinayso, islamarkaasina doorashada la doonayo inay dhammaan baraale ka noqdaan, wixii kasoo baxana la doonayo inay dhammaan baaqbalaan. hase ahaatee, lama oga siday noqon doonto beesha caalamka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo rabitaanka Farmaajo iyo khayre sida noqon doono. hasaate waxaan sidoo kale kala xanuunsanaynaa biyaha mar labaad kusoo wajahday ee magaalada Baldweyne, islamarkaasina ahayd meeshii dhibaatada xooggan ka dhacday, markaasina ummadda Soomaaliyeed ka wada xanuunsadeen dal iyo dibadna loogu soo gurmaday. hase ahaatee, iminka ayay biyihii kusoo laabteen, laakiin taasi waa xanuun kale oo ummadda Soomaaliyeed soo wajahaysa. halkan iga daawanaysaan waa calaamada media, fadlan raali ahaada, codkii hergab xun ayaa jiro, haddii codkii aasi xun u maqli waysaan, raali ahaada nala jooga qaybahina xiga ayuu fasiix noqon doonaa haddii rabbi qadaro.